governor u taagan Wajir County maanta waxaan isku imaanay maanta inaan ka hadalno ama aan isu sheegno in aan waqti wax aan soo wadnay oo ah arintii community-ga qowskii aan ka dhashay Ofai oo muddo soo waday process oo isku daynay inaan maareeyay aan candidate ka soo saarno oo ku heshiina in ay maanta arintii ideed ay soo afjarantay oo process-ki ayaan soo wadnay waxay ahayd first application second waxay ahayd appeal labadiba ayaa maareeyay ay suurtagal weeyeen maanta waxaan ka xumahay in ay arintaas ida ay dhacdo waxaan rajaynaynaa insha Allah ta'ala in maaragtay kulli arintaad iida way socon doonta muddo kale waqti kale wixii dhacwaan arki doona laakiin tiib appeal-ki hadda way soo afjarantay marka waxaan rabaa in aan ka sheego ama aan u sheego reer Wajir iyo walaalahay Beshify Beshi Dugoodiya reer Wajir kala kulligood in aan u sheego insha Allah ta'ala waxaan gaarnay muddadii aan doonan lahaynay kursi oo aan ka codsano in ay kuru noo ridaan sidaad ogtihiin muddo hore markay soo baxday verdict-di hore sidaan u kala waa nooc numuweysay hadda verdict lama gaarin process-ki ayaa weli socdo laakiin wuxuu noqday process ayaan luuqan karin siduu yahay marka weegaan idil sidaa kale rawjeerka war qabaan waxaan isku dayeynay inaan maaragtay aniga iyo walaalkay aan heshiina laakiin in process-ka hadda aan ku jirno inuu muhiim inuu yahay waxa muhiim noqotay in bal aan si kale aan isku laabana oo maartay laakiin anaga hadda aniga iyo supporters-keyga waxaan go'aansanay inaan process-kaas hore u wadno oo maxaan ku dhahay inaan kuro doonno inaan reer Wajir u tagno inaan campaign galno in mataqaana aan hore u socono markii hore waxaan u cindireebeynay family-ga saas ogtiin inaan maartay aan keenay hal qof aan isku daynay waqti badan ayaan gelinay Ilaahay kama dhigin marka hadda waxaan joognaa waqtigii arintii ideed inaan soo afjarno wixii kale oo imaaday Ilaahay leeyahay